كدي مركي وكوك عصير قدومية حسب جم عارض كإنجنيير فيصل علي ورابي مدحون موسى بيح عبدي وسنة كقبل وياي ورقدت عطسي جايدي كوا الدنيا إنه سن مدحونها وسمال لنا قبلين حبنتي قوم تلي سحش بيجعد كمشي كدور شوي إنك أبشي لبعد برتمه دي عصي شيء أي واحد قدومية حسب جم عارض كإنجنيير فيصل علي ورابي وسر رسمية ما أنت أسب بوحي بوس كسي حبنتي كمشي كدور شوي إنك حسب جعد قوم تلي سي أي بني سي isaguna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe oo xubinta booskaasi ku soo buuxiyay xubin hore uga tirsanayd komishinkii hore ee waqti xadirkani waqtigoodu dhamaaday Cabdi Fattah Ibrahim Hassan oo hore uga tirsanaa komishinkii hore ee waqti xadirkani waqtigoodu gabaabsiga noqdayna mar hantaana u dhamaaday ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka injineer Faisal Cali Waraabe u soo igmaday in xisbiga uu cudma tiri doono komishinka gudiga komishinka doorashooyinka qaranka wareegta kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee injineer Faisal Cali Waraabe ku saxayay hay ayaa waxa uu ku soo magacaabay xubintaasi ujeedo magacaabis xubinta gudiga doorashooyinka qaranka xisbiga cod u matali doonta mudane madaxweyn anigoo tixraaciye warqada sumadeedu tahay Soomaaliland xafiiska madaxweynaha komishinka doorashooyinka qaranka eber 9.1 488 ku taariikhaysan bishii 3/2020 kuna sii taariikhaysan 9/3/2020 ay iga soo gaadhay xafiiska madaxtooyada ujeedadeedu soo magacaabida xubinta komishinka qaranka cusub oo matali doonta xisbiga UCD sidoo kalena tixraaciye gudubka 13-aad ee xirka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xir lambar 2000 waxaan halkan kugu soo gudbinayaa mudane Cabdi Fattah Ibrahim Hassan inaanu soo xushay inuu ahaado xubinta komishinka doorashooyinka qaranka oo matali doonta xisbiga UCD sidaasi darteed waxaan mudane madaxweyne ka rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh u gudbiso golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland si ay u gudbaan waajibaadkooda sharciga Allaah mahadle gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee injineer Faisal Cali Waraabe isku soo wada duub xubintani u matali doonta xisbiga mucaaradka ee injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbigaasi uu soo magacaabay inuu u matasho gudiga komishinka doorashooyinka ee Cabdi Fattah Ibrahim Hassan ayaa hore waxa iyaduna ugu sii horeysay kana mid ah komishinkii hore waqti xadirkani waqtigoodu dhamaaday kana mid noqotay komishinka cusub Marwo Kaltuun iyaduna hore uga tirsanayd komishinkii waqtigoodu dhamaaday isla mar ahaantaana Cabdi Fattah Ibrahim Hassan oo noqon doono xubintii labaad ee komishinkii hore ka tirsan kamid noqotayna xubnaha komishinkani cusub